والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. إلى هاي أيام هذه السكلة ماذا شن قروح ذا بدن يا حفلة دن ما أنت سوق كاني تاس أو فرتان كامتا فركة سدح ذا يسكول إيه أكلا على الأخوان دامي أو سكول كنا ما أنت حفلة دن لقو بلابي أما سوي ما دن دمان مسؤولين تي ka qayb qaatay horumarinta iyo dhisitaanka saddexdan iskuul ee barbaarinta caruurta ama KG-da loo yaqaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo masuuliyiinta hay'adda Faaro oo igu horeeyaan Sheekh Maxamed Umar, ku-xigeenkiisa Muna, Sudaanka iyo dhammaan madaxda masuuliyiinta iyo cuqaasha ka soo qayb qaadatay xafladeenan. Saddexdaa iskuul oo kale ah Al-Akhwaan, Sheekh Madar iyo 18 ka May, aad iyo aad waxaan xaggan ugu soo dhaweynayaa oo aan ugu hambalyeynayaa labada iskuul ee kale ee aanu baahwadaagtan nahay ee ay karkala joogaan maamulayaashoodii oo maanta xafladana ka soo qayb galay, oo ah Maxamuud oo ka socda 18 May iyo maamulaheena kale ee ka socda dugsiga hoose dhaca Sheekh Madar oo iyagana ah iskuullada laga abaabulay ama laga dhisay barbaarinta caruurta ama KG-da. Ilaahay ayaa mahadiska leh dhammaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa uguna mahadnaqaynaa quruxdaas iyo bilicdaas Ilaahay baa iska leh. Marka koowaad, mar labaadna hay'adeena Faaro Foundation oo iskuulkii aad moodaysay in uu ka haray fraciyintii ama dunduma meesha ku dhex taala maanta nooga dhigay quruxdaas iyo bidhaanta soo jiidatay dhammaan bulshada ummadda xaafadda oo dhan. Waxaan aad iyo aad aan ugu gubaabinayaa salaadiintayada, waalidiinta xaafadda iyo hooyooyinka in ay caruurtooda keenaan iskuulka haddii ay yihiin barbaarishan jireed oo inoo bilaabmid badoona insha allah sanadka dambe soo socota markay kuwani ka gudbaan oo gudbaan fasalka koowaad, ka bacdina la bilaabi doono KG-di qaybtiisii labaad. In badan ayay waalidiintu naga cabanayaan ama ay nagu eedeenayaan markaan idhaahno keena caruurtiina, waxaa la qorayaa barnaamijkaasa la qoraya ama caruurtaasa la barbaarinayaa ayaa intay ka dhaga adeegaan ayaa marka ay gabagaboodo oo ay hay'addii ama wasaaraddii ay dhammaystirto ayaa lasoo dareerayaa sidii xoolihii oo kale. Markaasoo qof walba uu doonaya in lagu maqiiqo ama dhinac looga geliyo, taasna mid soconaysa maaha. Waa 6 arday ayaa loogu talagalay. 6-kaas marka la yidhaahdo waa la bilaabayaa, waalid kastaaba soo xaadiray ilmihiisii isagoo qiyaastiisa iyo da'diisa garanaya in uu soo xaadir noqdo. Laakiin marka ay qoraan haddii la yidhaahdo war ka noogu dar, ka noogu biiri, waad ka war hadheen, taasi mid suurtagalo maaha. Marka waalidiinta xaafadda iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha, waxaan ka codsanayaa in ay iskuulkan cid kale uma maqna. Ilaahay baa inoo soo diray hay'adda Faaro iyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sariska tacliinta sare. Marka inaguna waa in aynu ka qayb qaadana oo aynaynu sugin wasaarad iyo hay'ad ee aynu ka qayb qaadana waxyaalaha kale ama baahida kale ay naga dhiman iskuulka aynu doonin inaynu ku kabno. Haddaynu markasta aan hay'ad baa idin dhisisay wasaarad baa idin dhisisaa, meel ma gaarayno. Marka hadalka waa ku dheereeyay. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa xildhibaan Barkha Jaamac Batoon oo imika isaguna ku soo qayb galay xafladeenan quruxda badan iyo dhammaan salaadiinta oo dhan, Sheekh Najax Abu Sufyaan, salaadiinta Saxardiid Caaqilka, dhammaantiinba waalidooda hambalyeynayaa. Hana lagu dadaalo waalidiintu xaafadda Daami ha yidhaahdaan caruurtooda iskuulka aada halku dhegan waa iskuulka xaafadda Daami aada u isbedelay. Isbedel weyn baana ka dhacay, waanad arkaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad ayay aad buu mahadsanyahay maamulaha iskuulka oo aad inoogu bogaadiyey inay waalidku caruurtooda keenaan
والد واد مقلي ساني عرورتي نميل كلها جينيني سكول كدامي كأنا مركز كأن تان نمرك كيتشي قد ما ين حكلاب دحين إيه جريد وان كي جريد توجا كسي داية سي وح برشودة الله راس عن كرو لونه إيجي كرو هيك وح برشودة دوكارو مركز ما ين سكول كد دوكسي بهاسه هذا واحد ويرد دهنا جد جوا أفكار جد جوا والدين تا مدرن محمد سعيد محمود أينوشي جدنا سيد والد هو جفاي دي صندونان حرونتن إيسي جعسبة لفري صدو بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أمور الدنيا والدين إلهي بمهدل مرك وراء إلهي بمهدل وحن هلكن كسلام يا مزحة شرفت له وكم بديهن صلاة دين تا مزحة أي مسارة أخبار شذا مزحة فارو نحلي بانضة والدين تا دمانتو دمرتيرو سلام عليكم ورحمة